saraakiil sarsare oo ka kala socday midowga Afrika dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa Muqdisho uga bilowday shir ku saabsan bilaabashada wajiga labaad ee dhimista ciidamada midowga Afrika ee ATMIS oo bilaabanaysa bisha soo socota ee September. Ajendaha shirkan ayaa ah suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka baxaan ilaa iyo 3,000 oo askari bisha soo socota kadib markii lagu guuleystay in Soomaaliya ay ka baxaan 2,000 oo askari oo midowga Afrika ka socday. Wakiilka ururka midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Amiin Yuusuf ayaa sheegay in guddi wadajir ah oo ka kala socday dawladda Soomaaliya, midowga Afrika iyo xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ay qorsheyn doonaan sida ay 3,000 ee askari ee Soomaaliya ay uga bixi lahaayeen bisha dambe xeryahoodana loogu wareejiyo ciidamada dawladda. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Aysa Kirabo ayaa sheegtay in guddigan wadajirka ah ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jiraan waxa ay ka barteen wajigii koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Haweeneydan madaxda ka ah xafiiska UNSOS waxa ay sheegtay inay hubinayaan in ciidamada ATMIS ay sidii loogu talagalay ugu wareejiyaan xeryaha kuwa dawladda Soomaaliya. Ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya jooga oo hadda loo yaqaan ATMIS ayaa tan iyo bishii Juun ee sanadkan ciidanka Soomaaliya ku wadajiyay ilaa iyo 6 oo ay ku shaqeynayeen, waxaana qorshuhu u yahay inay dalka ka wada baxaan marka la gaaro bisha December sanadka soo socda ee 2024. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askariga ugu dambeeya ee ATMIS ka tirsan marka uu dalka ka baxo inay diyaar u tahay inay la wareegto amnigeeda bad dhul iyo cir, waxaana sidaas sheegay wasiirka amniga dawladda Soomaaliya. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay 3 sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.